ilaahay bay taqaanahay guddida commissionka doorashooyinka eebka saliin baanu arkaa waxaanu arkaa dad muwaadiniina oo waddankooda hawl adag u qabtay doorashadii ugu ballaadnayd taariikhda somaliland iyo diiwaangelintii iyay hirgeliyeen kun iyo lix boqol in ka badan goobood iyay diiwaangelinta iyo shaqadoodu ka socotay aada iyo aad baan sida ay hawshaa u qabteen ugu kalsoonahay waxa weeyaan dad aamina aynu hawshaa u eegmanay oo inoo dhaartay waxaan odhan lahaa waxaanay inaga mudnayn eed iyo xujo aynu ka dayno xishmad iyo mahadnaq bay inaga mudan yihiin waxaan kaloo intaa ku darayaa doorashooyinka adduunka meel kastaba ha jirtay eh muran baa goobo iyo sanaaduuq ka dhaca meel kasta maraykan dowladaha horumaray ugu waaweyn muranku wuu ka dhacaa goobaha waxa laakiin isweydiin leh goobaha uu ka dhacay iyo doorashada guud tirada guud ee doorashada goobahaasi saameyn ma ku yeelanayaan siday innaga teennii dhacday haddaanay saameyn ku yeelanayn oo faraqa labada xisbi ee kowda iyo labada ku jiraa aada u weyn yahay dee doorashadii sidii teennii xor iyo xalaal bay noqonaysaa waxa weeyaan beesha caalamku way arkaysay doorashadeenna aada iyo aada baa laynoo majeertay inaynu inagu iska ciidayno libinteennii iyo guusheennii waxaanu arkaa wax aada innaga inoogu xun marka anigu uma arko khilaafka sidaaad su-aasha u weydiisay inuu sidaa ballaadhan u jiro waxaanu arkaa uun arrinta sidaan sheegay waa yahay ambasadore maxamuud aadan jaamac galaal wasiir dowlad hore wasaaradda caafimaadka somaliland sidee loo xalinayaa khilaafaadka doorashada hadda taagan sidee loo xalini karaa waqtigu waa dhow yahay doorashada ma dhacayso maxaa tala ahaan soo jeedin lahaa waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa sida loo xalilayaa horta doorasho waqtigeedii dhacaysa ma jirto hadalladan laga leeyahay madaxweyne adigaa ka mas-uula doorashadee doorashada samee waa waxaan la yidhaahdo political theater ama riwaayad siyaasadeed dadweynaha loo matalayo doorasho dhici kartaa ma jirto sababtuna waxa weeyaan doorashadu qabanqaabo toban bilood iyo farsamo dejin iyay u baahan tahay iminka waxaynu ku jiraa bishii koob iyo tobnaad baynu gelaynaa haddii iminka maantada ay wada heshiiyaan oo wax walba oo xidhan saami qaybsiga wixii laysku hayay oo dhan haddii maanta laga heshiiyo oo hawshaa loo diro ka gaadhsiin maayaan bisha sagaalaad ee sannadka dambe iyay marka qabanqaabada iyo farsamadaa lagu daro ay gaadhaysaa sidaa daraaddeed mar hadday bishaa sagaalaad gaadhayso guddida doorashadana mandatekoodii wuxuu ku eg yahay bisha koob iyo tobnaad dee bil iyo barh miyay ku samayn karaan doorasho deploymentkii iyo logisticskii iyo wax kastaba leh doorasho dhacaysaa ma jirto dadka aynu ciyaarta ka dayno iyo hadallada aan loo baahnayn aynu ka fakarro sidii hadhowto guddi kaloo doorasho a imanaysa marka ten waqtigeedu dhaco innagoo aan degdegaynin oo baaraan degnay oo hawsheennii wadana wax kastoo maqan aynu iminka kasii shaqayno guddidaa iminka joogtana intaa muddad ah aynala sii shaqayso aynu isu soo dhowaano guddoomiyaha guddoomiyayaasha xisbiga mucaaradka iyo madaxweynuhuba waa odayaashii iyo talaqabeenkii qaranka bulshada iyo mujtamacu wuxuu doonayaa inay isu soo dhowaadaan in is-eedayntan iyo hadalkan dhiifta leh ee kor loo dhigayo layska daayo markaa aniguna taasaan ku raacsanahay nin baa yidhi nin hadday ciradu taabato oo talada loo dhiibo 70 goor baa wixii tagay la dhaafaa waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee qaranka in ay wixii tagay dhaafaan national unity-geenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna in la ilaaliyo oo aynu taa ka shaqayno haddaan su-aal kaa weydiiyo wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada ahaana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka wadan xirse cali xaaji xasan buug buu qoray buuggaa wuxuu ku xusay beige ka mid a madaxweyne somaliland ee adiguna wasiirka ahayd la soo shaqaystay waxa uu sheegay in xaaladda madaxweyne sinaayayo aanay caafimaadkiisu wanaagsanayn
سيكستبهاته سيدو كله واحد وحسي سواش اللي بعدين كراعي كراعي يعني حوي إن مرودة قرنكو طلبة السنة ودم بيسي أمن ورس أي ثلاثة ذلك سامين بلعان كل هيد وأي كرسي كسر لواتي لباس سؤال حكيت وابس أرتا إن بوغل قرا وقف مسؤولة وأقوال لبيضيو وخبرة لبيضيو ويا رجل نمان لبيضيو إنه بوغ قرا وولو ده جب بالشدة ووح هناكسن ووح بالشدة وح كرسي كرين كرا إنا إنه يلنا كيد يتاريخ تاريخ يتحرى آد يآد بمهمة هسي يشي ده وحويان هداد سياسي ولي بس ده حرسي أحيد وآد صاحد ولي كتشرتيد ولي أي قوينت هاي حكومة دي هوري آد لشقين يسي تحدر فربادن بوبوغا قرستي سوء باهاية تحدر كينا أنو قوحان قبا بوغا إن دوران كاقرستي مركانا قرستي قيمي inu dhowr meelood oo aad aan uga xumahay uu ku turunto rooday waxa jira wax la yiraahdo moral and ethical boundary wa had ama line sidee af Soomaali waxaynu ku oran karaa damiiriya waxa weeyaan waxa uu xuseeyaa oo uu la taqaluqaa wuxuu xuseeyaa aaminaada qofku ku aamino qof xaaladeeda og oo ama mansab ama aaminaad kale aan ku aaminay aan xaaladeeda ku aaminay de isagoo aniga iga ogolaan shaqada mooyee inuu arrimahayga baahiyo haday jiraan maba jiraan iyo dadku u badan yahay laakiin haday jiraan inuu baahiyo maaha marka arrinta sidaas aad iyo aad baan uga xumahay talabaad waan garanayaa paragraph-ka aad ka hadlayso ee labadii sanadood ee ugu dambeeyay marwada iya taladi ku soo dhawaatay anigu taa waxaan u arkaa qaranimada Soomaaliland inay la fajabu tahay inay madaxweynihii hore la fajabu tahay in ay marwadiisi la fajab ku tahay marwada nimba yiri waxa jira mashruuc aan la gelin lagana maansoone bushmaha marorsama ninkii mowqifka gala waxa may ahayn in ila sida uu wasiirku hoos u dhaadhuu haduu wax qorayo hadii goorna dhibaatada marka saaxadii ku jirsid aad siyaasi tahay hadaad wax qoraysid diyaadigo wax badan ka taga oo buugi soo jiidashay yeelan waayo iyo adigo wax ku daro oo ay dhibaatooyinka ay imika jira iyo ay ka dhashaan iyo bay u dhacda marka sidaas aanu arkaa laakiin ka jira labada arimood anigu waxaan banu arkaa su'aashaasan deelqa afwarka markay inuu ka gudubno intigiska qoraalka amba sida wax loo qoro waayo waxaan la qoray anidi qaranku la fajab ku yahay oo madaxweynihii hore la fajab ku yahay haduu qaranka la fajab ku yahay bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan iyo la fajab ku yahay marka deetaa jawaabtaydii baan kaga jawaabay aan ugu dambeyntii maxamed aadan jaamac aniga xaqeega waxa jecel madal wasiir inaan dhowr shaqo ka raaciyo marka kubad madaxweena biix mudooyinka ugu dambeeyay oo xukuumadiisa waxa uu ku jawaabay war saxafadeed iyo dad badan waa dhaliisay oo mucaaradku waxa leeyahay madaxweynuhu inuu war saxafadeed ku jawaamaha arrintan kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliland doorashada kadib dalalkeen dhameeyay oo ay ka mid tahay deegaanada aad ka soo jeedo iyo deegaanada madaxweena biix ka soo jeedaan in ay is-xulafaysi samaystaan oo waxyaaba noocaas oo kala laga takhaluso ay ahayd maheen waxyaaba ku mashquulo sidaad u aragtaa xanafta doorashada iyo isbahaysida noocaas oo kale waqtiga doorashada soo baxay in looga burburin karo oo ummada lagu mideeyo ninkii la oran jiray Cali Dhuux baa bariyay dhankan ka hadlay waa ka qamaan dhaafay hadalkii waxaan u malaynayaa asxaabta mucaaradku hadalkii madaxweynaha iyo war saxafadeedka aad sheegaysaa dhanbu ka weydaartay runtii waxaan u arkaa wax aad u la yaab leh in maanta la yiraahdo madaxweynaha marba loogu baaqo iska caaday noqotay in madaxweynaha marba loogu baaqo xanaftii doorashada dawe oo xanaftii doorashada laga doonayaa inaad daweysid waxa isweydiin leh xanafta doorashadu waa maxay maxayse ka timi anigu waxaan u arkaa xanafta doorashadu dadna wada og yahay inay tahay samriwaa samriwaagaasina xagu ka yimi samriwaagaasi wuxuu ka yimi khudbaddii ambassador ee guddoomiyaha xisbiga wadani
يو كيمي وتبدأ نحر كيد وحوها والله ينا دعي قاعن كرمس بي دورشاد وحيد لكن قرن كانوا تناسل يا يو اطريا نمبايري ميدان ليمي او شركي مدن تلو جوغو ميدان ليمي او شركي مدش لو جوغو مرتبا لغو حدلا اما سيوا لغا مغنادا هبين كا مرتدي قدومي عبد الرحمن لغا باهنا لغا مهلين ما ها أرين وانا لدعي وانا لدعي أرين لوغة فردية قدومية لدون يودد كيسة إيا تاغير ياشيس إنو سميرسيو ما ها ما ها أرين لوغة فردية قدومية لدون يبرتو إنو إساقا أما حيس بيجيسو هو غانك دالك قبطو قدبدا أدونك ميلك استبا تناسي لك مارك دورش دعضو مهيمة دو دا كوواد وحويان إن بلشدة لغو مدهيو أو تاقيرياش لغو سميرسيو ووحكو خاصبان قفك استيت مانكا أما مسيولكا ماركا أني قوحانو عركا أرينتا إناي سيدا حنفتن إي عدر كلنا شيغي يا أوكويم عدر كلنا واحد دوين كرا ننكي هذا الكيس هذا الكا قدوميها إيا أوركوطالة يا أرميدان صنغ نغني سيتاجر ياشا ودني سبب النسولها استجانا بوكسين كرا وحن كأطنا يا قدوميها أو نن آدود دجن إنه أرين تادي بسقو نقدو حنفتن دورشة ديال الشيعة هذا الكيسة ويا تنكلا عتري شيعانت إيو إسبهاي سجا قاشام بورسيا سدد بكم تشرتو شيغان بكم تشرتو هذا تاريخ يريد ان كسي شيغان شيغان تو افريكا دم بكمي بلابني دوريو تضباطن كي يا دالك مريكن مجالا شيكاغو يا وها اسبحايستي او اسرور سدي ورور مدو يا هسبانك يا عدان يا دالك لا شاشادو اسكتشيرا ماركي اسمي وها اسمي ستين هدف سياسيين او اني كيلي غود غاري كارينين اني كوى دغاران سيدا سا وحن لبا حيافك قلادود Rainbow Coalition اما قاشان بورت تشيغانتو هل كاسي كتن هادانا كون يساقال بغول يافر يساقاشن كي دالك ساوت افريكا مركي او نيلسن مانديلا اي حريات دي اي حريات دي قاتين حرني مدو دي اي نيلسن مانديلا او هل كاكو صوب حي اوه غانكو كون نغضي داد كي سيدا او ديسي سيدا او تيري اي اي نوع كستبالها waxaa la yiri iyaguna waa Rainbow Coalition ama waa gaash marka gaashaan buurtu iyo jeegaantu midna ceeb maaha qof jeegaantu waa qof adiga oo kala ah mabda baa lagu kasban karaa dan baa lagu kasban karaa siyaabo badan baa lagu kabsan karaa maaha diin taa inta san koodanaya ما يا وحنا نقول كل شيء جيا تن إيه أنتي سومالي لان شرتي ولا إسكاشان بوري سنعي مدحويني هي وجوه الرئي سومالي لان عبد الرحمن وحى لقاشان بوري أو صار صاري بيش أنا نقول كسر شيء ده أنتي كدم بيسي قار دبل بقى حبل الشيء جي قاشان بور ربنا نوي تشري إن سياسة لقاشان بورو إيه بكم تشرتو تنين ما ها أجب marka tan yaan qurb xaraana laga dhigin ta kale leeyahay ma ka gudubna ha aynu ka gudubno fikirkii iyo maskaxdii laga gudbayay gaashaan buur waayo deerintii reeroon iyo deegaan uun bay ku soo fariisatay marka la eego Somaliland sidii aynu uga gudbaynay iyo shaqadeedii waynu u baahanahay laakiin tan yaan qurb xaraana laga dhigintii hore iyo kuwa kale iyo meel kastaba ka jirinayaan loodan waa caadi ambassador waxa jira dagaal soo noqnoqda oo ka socda koonfurta gobolka Sool waxaan ilaahay uga baryayaa ilaahay inuu u naxariisto maxluumiintii
halkaa ku geeriyootay dagaalkaas sokeeya ah ee waxaan taasi u dirayaa dhamaan bulshada gobolka Sool iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan waxaan u dirayaa ehelkii iyo asxaabtii maxruumiinta halkaa ku baxday waxaan leeyahay oo aan inta ku darayaa dagaalka soo noqnoqonaya aan beelaha walaalaha ah ee sokeeyaha ah ee meesha wada degan aan ku leeyahay kala adkaan maysaan kala xoog roonaan maysaan haddii jin iyo insi isu tago reer lama sixi kari maayo la marin kari maayo waxa kaliya aad cunaysaan waa hilbihiinnii hilbihii barbaartiinna geesiyaashiinna haldoorkiinna mustaqbalkiinna hilbahaasaad cunaysaa ilaahay ha u naxariistee muuse galaal baa wuxuu yidhi haddii qole inay deeganto iyo daadu flala maago mar un baa daliishiyo milgaha laga daboolaaye alla ilaahe daliilkii milgihii marinkii iyo mustaqbalkiinniiba waa laydinka daboolay aad iyo aad baanu dhiiggiinnaa uga damqanaynaa oo uu noo dhibayaa waxaanu leenahay caqli ha shaqeeyo sidanaad ku wadaan waxa weeyaan ifkana waa ehel ku seeg aakhirana waa ololkii naareed waxaan leeyahay ha lagu soo noqdo caqliga fayow haddaad maanta hana dishaan qaar kaloo haybad laa dhiman inankaaga dhimanayo walaalkaaga dhimanayo sidaa ku samra ninka nin ka maqan yahay uu samir ninka nimanyaal ka maqan yihiin uu samir samarka iyaad if iyo aakhira ku liibaanaysaa haddii kale mustaqbalkiinnii iyo aayihiinnii idinkaa isjabinaya marka tolow colka joojabaan ku leeyahay waxaa jirta guddoomiye xisbiga kulmiye beesha aad ka soo joogto diyaar waxa u tahay sida la hadalhayo ina madaxweyne muuse biixi guurajiyo madaxweyne waa la habsaamay mas-uuliyiinta beesha aad ka soo jeeda xilligu lagu wareejin lahaa marka loo eego waqtigii siinaya muuse guurajiyo galaal adiga iyo mas-uuliyiintii kale ee deegaanada ka soo jeeday ma diyaar mootiin guddoomiye xisbiga kulmiye madaxweyne biixi guurajiyo bismillaahi raxmaani raxiim horta xisbiga kulmiye guddoomiyuu leeyahay guddoomiyihiisuna waa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oraah ama hal ku dheg ingiriisa baa odhanaya if it isn't broke haddaanu shaygaasi jabin don't fix it uma baahnid de inaad kabkabtid ama hagaajisid ama aad bedeshid anigu waqtigan xaadirka ah uma arko in xisbiga kulmiye u baahan yahay wax ka bedel guddoomiyenimadiisa uma arko tan kale aad xilligii madaxweyne axmed siilaanyo sheegaysidna taasi waxay ahayd waqti kale waqtigan iyo waqtigaasi isku mid maaha maraaxilku kala jaad buu ahaa calaa kulli xaal anigu maanta waxaan taaganahay inaan loo baahnayn in xisbiga guddoomiyenimadiisa iyo howlaha la galo.